tirsan sirdoonka qaranka ayaa tababar waxa loogu soo xiray xarunta nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibrahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho. taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Generaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuriire ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan hay'adda NISA. tababarkaasi oo ugu socday dugsiga tababarka ee Generaal Shirbow. taliyaha hay'adda NISA ayaa sheegay in ay qaadayaan olole baaritaana oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa al-shabaab kaasi oo sheegay in uu bilaaban doono maalinta Sabtida waxaana bulshada Soomaalida ugu baaqay taliyaha inay iska diiwaan geliyaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalooyinka Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo. degmo kasta dadka ku nool waa inay tagaan degmada xarunteeda. hay'adihii amniga baa jooga, booliis iyo nabad sugid amnigi baa jooga. nabad sugidda oo NISA oo hay'adda ama dawladda ugu xil saaran la dagaalanka cudurkan ayaa joogta. waa tagaysaa waxaad leedahay degmadan baan deganahay waxaan rabaa in layga baaro cudurka ugus. haddii lagaa helo waa lagaa daweynayaa, haddaan lagaa helinna waa lagaaga digayaa, ka hortag baa lagu siinayaa. Generaal Cabdiraxmaan Tuuriire ayaa faray shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya simkaarada iyo dadka wata simkaarada in ay diiwaan geliyaan simkaaradooda si loo xaqiijiyo amniga. ciddii aan diiwaan gelina tilaabo laga qaadi doono. shirkadahana waxaan leenahay waa waajib qaran, waa waajib amni, waa inaad diiwaan gelisaan oo adinku adan sugina ee qof kasta oo simkaarkiina haysta waa inaad diiwaan gelisaan. markaan kuu imaado lambarkan yaa haysta aan ku yiraahdo waxaan ka rabaa qofka haysta sawirkiisa, waxaan ka rabaa meeshuu ku dhashay, waxaan ka rabaa dhiiggiisa, waxaan ka rabaa dhirirkiisa, waxaan ka rabaa maxaan ku yiraahdaa ii sheeg macluumaadka ku saabsan oo la isla wada yaqaano adduunka standard yaallo waay. muwaadin kasta waxaa la farayaa ha tago shirkadaha. simikaarka adiga magacaaga ku qoran qof kale ha siinin. haddaad qof kale siinayso shirkaddii u noqo, qofkaas ha lagu soo qoro. haddii qof kale dembi ku galo adaa tiirki jooga. taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Generaal Cabdiraxmaan Tuuriire ayaa ugu dambeyntii mas'uuliyiinta dawladda ee wata ilaalada gaarka ama istaafka ugu baaqay in ay ka diiwaan geliyaan istaafyadooda hay'adaha ammaanka si amniga loo xaqiijiyo. dhammaan wixii istaaf leh, dhammaan wasiir, xildhibaan, wixii ka hooseeya ilaa degmo ilaa agaasimo waaxid waxaa laga rabaa in uu liiska ciidankiisa u soo gudbiyo xarunta NISA ee gobolka Banaadir. waa la liis gareynayaa, waa la jeeg gareynayaa, waa la hubinayaa backgroundkooda, waa la tababarayaa, dhar gaar aha la sii doonaa oo unitka lagu aqoonsado, magacyadooda ayaa lagu qori doonaa shaararkooda si aysan ugu khaldamin ciidamada kale. Cabdicasiis Ibrahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.